wacan daawadyaal kusoo dhawaada warbixin gaaban aan ku eegayno in ruushka oo laba u kala jabay iyo sidoo kale afgembi laga cabsi qabo in guud ahaan dalka ruushka uu saameyn ku yeesho kadib markii ruushka uu galay xaalad halis ah oo aada military ah oo dagaalka wignarka koox cashaqaystayaal ah ay ku qaadeen qeybo ka mid ah dalka ruushka hogaamiyaha maleeshiyaadka xoogsatada ah ee calushaqeystayaasha ruushka wignar-ka ayaa waxa u wacad ku maray in uu afgemi doono hogaanka milatariga ruushka islamarkaana saacad un kadib markii kriminalka ruushka looga taliyo uu ku eedeeyey jabha tubaysn inay tahay wignar-ka hadalaka markuuu soo baxay durbadiiba hogaamiyaha wignar-ka ayaa ku dhawaaqay dagaal in uu la geli doono ciidamada milatariga dalka ruushka islamarkaana waxay hadda qabsadeen magaalooyin dhowr ah figner brgoso oo ah hogaamiyaha wignerk ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaashiisa winerka ay kasoo gudbeen xadka ukreina islemarkaana usoo tallaabeen dalka ruushka gudihiisa waxayna ku wajahan yihiin magaalada lagu magacaabo rostof dondog ruushka oo xad la leh dalka ukreina magaaladan oo ah magaalo istraatiji ah ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada jabhadda ah ee culshaqeystayaasha wigner-ka hogaamiyaha wignerka jefgo breconsor waxa uu sheegay in hadda ay wadaan in ciidamadiisu ay riiqi doonaan cid walba oo ka hor timaada inta uu dagaalka socdo waxa un sheegay isku day kasta inay ka hortegi doonaan waxauu nanka kale sheegay in ciidamadiisu ay rabaan in ay guud ahaan ay awoodda kala wareegaan ciidamada ruushka iyo hoggaanka ruushka isla markaana wasiirka difaacee dalkaasi ruushka ayuu aada aada u kulol u jeediyey waxa uu sheegay in ciidamaduuse ay hadda wadaan qorshe dagaal oo ay ku doonayaan inay uga taqlusaan hogaanka een ruushka gaar ahaan dhanka milatariga iyo wasaaradda gaashaandhiga barasaabka gobolka dadka ugu baaqay in is-dejiyaan waa gobolka e ciidamada wignar-ku ay qabsadeen ayaa waxa uu sheegay in dadku isdejiyaan islamarkaana xaalada la dejiyo waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in guryahooda ay ku sugnaadaan shacabka hogaamiyaha wegner-ka ninka lagu magacaabo jeffef bregoser waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay kasoo rideen diyaaradda nooca gumaatiga u kaca oo ciidamada ruushka ay lahaayeen kadib markii uu tilmaamay in ay rasaas ku furtay koley shacab ah iyo weliba ciidamada wegner-ka xillii ay halkaasi marayeen wuxuuna sheegay marwarmaasi ka hadlayay ma uusan quusan doono gobol bana waan qabsan doonaa sheegashada lama xaqiijin karo ruushku uu awood nagu buqurinayo ayuu yihi kooxda wegner-ka ayaa waa ciidan gaar ah oo calushu shaqaystayaal ah kuwaas oo tababaro ruushka isla markaan ugu talagala inuu adeegsado inuu ku burburiyo awoodaha isaga kasoo horjeeda balse hadda ayaa waxaad moodaa in iyaga ay dib ugu soo laabteen ruushka gudihiisa kooxda wegnerka ayaa ah ciidamo si gaar ah loo tababaray oo milatariga ruushka uu ugu talagalay inuu ku weeraro dalka dariska yihiin ee ukreina balse hadda ayaa khilaaf soo kala dhex galay hogaanka sare wigner-ka iyo weliba hogaanka milatariga ruushka ayaa u muuqda in hadda uu isku bedelay dagaal ka dhex qarxay gudaha ruushka waxaa sii kordhaya xiisadda u dhexaysa ee ku saabsan sida dagaalka loo maareeyey iyadoona hogaamiyaha kooxdaani uu sheegay in laga been abuuray dagaalka lagu geliyay islamarkaana tiro ciidamo ah oo wignar-ka ah lagu laayay dagaalka ukreine um inta uu socday taa uu sheegay inuu ahaa shirqool milatari oo ugu talagaleen ciidamada milatariga ruushka in lagu laayo kooxda wignar-ka dhinaca kale bricosor oo bilihii lasoo dhaafay dhaliecin xoogan u jeedinayay hogaanka milatariga ruushka ayaa waxa uu sheegay hadda in ay u diyaar-garoobeen sidii ay u qabsan lahaayeen gudaha ruushka jimcihii hogaamiyaha calosh shaqaystayaasha ayaa waxa uu sheegay oo da-diisu ay tahay lixdan iyo laba sano jirkan inuu ku eedey melatariga inuu weerar gantaale halis ah ay ku qaadeen ciidamadiisa taasina ay wacad ku marayaan in ay ciqaabi doonaan wax caddeyn a aysan reebi doonin islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay mar walba in iyaga loo caddeeyo qaabka loo xasuuqay ciidankiisa maamulkan ayuu diiday milatariga ruushka in uu u hogaansamo waxa uuna sheegay in shaqo joojin uu sameeyey ay taasi keentay in shaqada laga joojiyo hogaamiyaha wignar-ka sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee ruushka waxayna dalbadeen inay joojiyaan falalka sharci darada ah ay sameynayaan hogaamiyaha wignar-ka ninka lagu magacaabo yefer waxa uu sheegay in waajib ay tahay in la joojiyo xumaha ka dhex jira hoggaanka milatariga ruushka sida uu tilmaamaya wax uuna wacad ku maray inuu u dagaalami doono cadaalada sidoo halku dhigaya kuwii dilay wiilasheena tobanaan kun oo caloshqaystayaal askarta ruushka ah dagaalka ukrein inta uu socday waa la ciqaabi doonaa ayuu ku yihi falin cod ah uu soo dhigay barta bulshada ay ku wadaagta ee talegarama waxaan idinka codsanayaa in aada eedan ishor istaagin qofka sameeya sidaasna waxaa loo aqoonsan doonaa khatar waana la baabi-in doonaa taasina waxay ku socotaa wax alaala wixii gooy lugooyo io dhul ah iyo weliba cir ah in aanan u istaagi doonin ayuu sii raaciyay hadalkiisa awoodda madaxtooyada dowladda booliska ilaalada ruushka waxay u shaqayn doonaa sidii caadiga ahayd ayuu sii raaciyay hadalkiisa taa uu ula jeedo in keliya uula dagaashan yahay wasaaradda difaaca iyo ciidamada milatariga tani dana, yu, daydu, ma aha afgembi ciidana ayuu yidhi balse waa dadaal cadaalad lagu raadinayo sida halkuu dhigay talaabadaydu ma farigelin doonto ciidamada si naba ayuu sii raaciyey balse waxaad moodaa in hadda ruushka uu labo u kala jabay maadaama kooxdani wignarka oo ah koox caluosh istiqaystayaal istiqa ah oo aanan gedna ka xirmin in ay keeni karto inay dib ugu laabtaan gudaha ruushka taasi oo foodo keeni karta iyo weliba in gudaha ruushka uu dagaal weyn ka dhex qarxo xilli hadda uu ku jihisan yahay dhanka ukreine dagaalka madaxweynaha ruushka valadimir putin oo dhagoor dhaweed hadlay waxa uu sheegay in uu doonayo in uu ka takhaluso kooxda wignar-ka isle markaana ugu baaqay ina hubka dhigaan balse arintaas ayaan loogeyn habka u hogaansami doono hogaamiyaha kooxda wignar-ka waxaana ammaanka magaalada moscow ee caasimad dalka ruushka la xoojiyey habeennimadii xalay islamarkaana waxaa la adkeeyay amniga goobaha muhiimka ah ee moscow oo ay ku jiraan xarumaha dowladda iyo sidoo kale xarumaha gaadiidka sida ay sheegtay wakaalada wararka ee ruushka ee tasa guddoomiyaha gobolka livsker ee ruushka ayaa sidoo kale ka codsaday dadka deegaanka in ay soo safrin isla markaana aadin dhanka koonfureed oo ah halka colaadda ay ka taagan tahay waxa uu inaga baaqay in la joojiyo wax dhaq dhaqaaq shacab ah inta xiisadda laga dejinayo qoraal uu soo dhigay barta telegram-ka ayaa waxa uu ku yirhi ignor amarfos oo ku sheegay in tallaabooyin amni ee gobolkaasi la adkeynayo iyadoo si gaar ah diradda loo saaray ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee kaabayaasha qoraalka uu soo dhigay barta twitter-ka goor dambe oo xalay ahaa ayaa waxa uu ku sheegay in wasaarada difaaca ee ukreine ay si fudud ee u dooneyso inay uga faa-ideysato in khilaafka soo kala dhexgalay kooxda wignar-ka iyo sidoo kale ciidamada milatariga ruushka dhinaca kale haddii aan eegno qaabka looga falceliyay dareenka caalamka iyo sidoo kale waddamada adduunka ee la xiriira colaadda dib ugasoo ama xiisada colaadeed ee dib uga qaraxday gudaha dalka ruushka ee khilaafka soo kala dhexgalay kooxda wignerka ee calshaqeystayaasha ruushka iyo sidoo kale milatariga ruushka ayaa waxaa ka mid a aqalka cad ee looga arimiyo dalka maraykanka waxa uu sheegay inay la socdaan xaaladda ayna la tashan doonaan xulafada mareykanka oo ula jeedo reer galbeed eegaashaambuurta naato il gaarana ay ku eegayaan j sergia caros oo ah ku-xigeenka madaha ciidamada ruushka ukreine hogaankiisu wuxuu ku sheegay in hogaamiyahan wignarka uu horay u amaanay inagu baaqay in la joojiya ciidamada uu ugu celinayo xeryahooda waxaan nahay haldega waxaan nahay dagaalyahano uyuu ku yidhi muuqaal <muchas> uu soo dhigay generaal kan sare oo ka tirsan milatariga dalka ruushka waxa uuna sheegay in aynan dayn in la ciyaaro ciyaar gacanta cadowga waqti ay ku adag tahay dalkeena ayuu sii yidhi dhinaca kale taliyaha sare ee ciidamada ruushka ayaa waxa uu yiri kuna tilmaamay in ficilada madaxa wegnar-ka inay yihiin mindi dhabarka laga geliyey dalka iyo madaxweynaha dalka ruushka haddii aan egno warbaahinta ruushka iyo waxyaabaha ay ka qoreen dhacdadan ayaa waxa ay ku waramayaan ina enwaaxda amniga ruushka ee loosoo gaabiyo f s b in oo oh, ah waaxda amniga e ruushka in ay furtay dacwad ciqaabeed ah, oh, ah, ka dhan ah ee hogaamiyaha sare ee kooxda wignar-ka ninka lagu magacaabo yefgar brkasof oo ah hogaamiyaha wignar-ka ay ku eedeeyeen inuu ku baaqayo in fallaago hubeysan uu ka dhex abuuro gudaha ruushka uuna isku dayyo inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo shacabka ruushka sida lagu yidri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee dalka ruushka wasaaradda amniga dalka ruushka ee dhinaca kale waxa ay sheegtay inay ugu baaqayso dagaalyahanada wignar-ka in ay diidaan awaamiirta hogaamiyahooda islamarkaana ay qaadaan tilaabooyin ay kusoo qabanayaan hogaamiyahaas wasaaradda difaaca ee dalka ruushka ayaa bayaan ay soo saartay goor dambe waxa ay sheegtay in dhammaan warbahin in warbixinnada brikosev uu yahayn kuw lagu faafiyay baraha bulshada kuwaasi oo ah sida ay sheegtay wasaaraddu kuwo been abuur ah waxayna ku sheegtay in loo baahan yahay in weerarda ruushka ee xeriyaha wignarka yihiin mid aan run ahayn oo ay yihiin xog daandaansi ah balse arintaasi lama caddayn karo maadaama hogaamiyaha wignarka uu isagu qirtay in lagu soo qaaday weerar taasina uuka jawaabay in uu gudaha ruushka uu dagaalka ka bilowdo dhinaca kale haddaan cegno arinta ka timid fariinta muuqaalka kala hore ayay heydda bishii may markii muuqaal sidan oo kale uu soo duubay hogaamiyaha kooxda wigner-ka oo ku sheegayo xilli ay ku haleelsan yihiin meydad aada u badan oo ciidamadiisa uu ku eedeeyey in wasaar difaca dalka ruushka in iyadu ay ka dambaysay xasuuqa loo geystay ciidama si gaara waxa uu carbaabay wasiirka difaaca dalka ruushka ninka lagu magacaabo sergia shov iyadoona la taliyaha guud ee ciidamada qarankae dalkaasi ruushka ninka logu magacaabo valery garisof uu isna uu ku eedeeyay in uu ka dambeeyay xasuuqa loo geystay ciidamada calushaqaystayaasha wegnar-ka sida uu sheegay hogaamiyahooda wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka ukreine uu bilaabay si shirqaho loogu dhigo sida uu sheegay wasaaradda gaashaandhiga waxay isku dayeysaa in ay khiyaanto shacabka iya khiyaanadaasi uu sheegay in madaxweynaha ay ugu sheegtay in ukrein dagaalka ay kusoo qaaday balse taasi uu sheegay inay tahay shirqool iyaga loo dhigayay ugu dambeyntii haddii aan eegno daawadayaal xiisad dalka ruushka ayaa waxay si weyn isha lagu haya caalamkoo dhan waxaana ka mid ah dadka sida gaarka arrimahaas uga hadlay ku-xigeenkii hore ee kaaliyaha xogeyaha difaacee dalka maraykanka iyo sargaal sare oo ka tirsan c a a da maraykanka ninka lagu magacaabo mac molara waxa uu yihi waxa uu sheegay in madaxa wigner-ka ninka lagu magacaabo brishcofer in uu hadda caqabad culus ku soo bandhigayo madaxweyne putin uu ku noqday taasi uu sheegay waxay sheegaysaa wax badan in ruushka uu ku tiirsan yahay calooshashaqaysayaashaani ay isugu dayaan in ay ku badbaadiyaan dulaankooda ay ku qaadeen istaraatiijiyad ee ukrein waxaana jira xitaa in ka badana inta brikosof oo ah madaxa calooshshaqaysayaasha uu sheegay ama uu qiray in dhab ahaantii la sameeyey kicin iyo in dadka ruushka been loo sheego bilowgiiba ayuu yidhi mark muller oo ah madaxii hore ee sya-ida mareykanka waxa uu sheegay inay tani cqawaaqib ku noqon karto madaxweyne valadimir putin dagaalka ukrein uu ka wado ugu dambeyntii haddii aan eegno ciidamada werarka ayaa dhab ahaantii u hanjabaya xukunka inay ka tuli doonaan madaxweynaha putin-ka ruushka waa laga yaabaa in dib u hago awoodiisa military putin maadaama hadda awood kale ay ku soo baxday uunasan fileyn sida ay sheegayaan warbaahinta reer galbeedka

in xaaladu ay dejin doonaan balse sida uu sheegay loo baahan yahay in lasoo afjiro hogaamiyaha kooxda wignarka hogaamiyaha kooxda wignar aysagoo waa ku andaconaya in uu xaq ku taagan yahay sida u tilmaamo isla markaana uu afgemin doono wasaaradda gaashaandhiga wasiirka gaashaandhiga iyo waliba taliyaha ciidamada dalka ruushka arintan ayaa waxay saameyn i dhabaaljo weyn ku noqon doontaa in dagaalka ukrein uu ka wada ruuhawksoo ordh waxaaidin kuugusoo gudbin doonaa wararkeena iyo barnamiji dambe hadduu alayd mudiyargaoishaaala haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka s ms waxaad nagala soo xidhiiri kartaa namberka gaaban ee afar saddex lix adoo markaa ka dooranaya namberka koowaad waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka s m s aad ka soo wici kartaa aaladda skybe-ka meel kastoo caalamka ka joogtid adig oo markaasi si toosa oo مuقaaل ah uga قayb قaadan doona